madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ah ee Fayoco iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa si wada jira waxay uga qayb galeen olole nadaafadeed oo laga sameeyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa ee nooga soo warrama Faisal Fiifa. Magaaladaasi ma Hargeysa ayaa saaka mar kale sidii balantu ahayd kuwa barisatay olole baaxadiisa leh oo kor loogu qaaday bilicda sidoo kale faydhowrka Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa maalintii shalay shacbiga ugu baaqay inay isku diyaariyaan goobaha loo qoontay in laga hirgeliyo ololaha oo dabayaaqada bil kasta ay u qorsheeyeen inuu qabsoomo. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliici xubna ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaalahooda oo horkacaya xogeyaha fulinta dowladda hoose Hargeysa, ururada bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha, dugsiyada hoose dhexe sare iyo dadweyne kale oo dhankooda si iskooda isku xilqaamay ayaa saaka xaadir ku ahaa goobihii loo qorsheeyey laga fuliyo ololahan oo bilowgiisi ka qabsoomay halkan oo ah bartamaha dooxa weyn ee Hargeysa. Waxaana sidoo kale ololahan saaka laga fuliyey hareeraha baliga daami ee degmada Gacan Libaax. Marka laga imaado ololahan, waxaa dhanka kale dhinac socda qorshayaal mas-uuliyiinta dowladda hoose u dejiyeen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ardayda dugsiyada, kuwaasoo badankood saaka ololahooda ka fulinaya xarumaha ay ku jiraan iyo sidoo kale hareerahooda, sida mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ah Fayoco oo si joogta qayb uga ah ololaha nadaafadeed ee mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa ka fuliyaan, kuwaasoo maanta dhankooda ololaha nadaafadeed ka fuliyey xarunta hay-addu ku leedahay gudaha Hargeysa iyo sidoo kale hareeraheeda, sida uu faahfaahin warbaahinta ka siiyey Kamaal Xasan Isaaq oo ah kusimaha agaasimaha hay-adda maxalliga ah Fayoco iyo sidoo kale xubno ka mid a shaqaalaha hay-addaasi. Waxaa mar kale farxad noo ah haddii aan nahay hay-adda Fayoco inaanu ka qayb qaadano oonu qayb lixaadle weliba ka qaadano ololihii socday ee nadiifinta caasimadda Hargeysa 8 degmey ka kooban tahay. Maanta waxaanu joognay haddaan nahay hay-adda Fayoco degmada Ibraahim Koodbuur oo ku yaallo xafiiska ugu weyna hay-adda Fayoco ay ku leedahay Soomaaliland. Sidaa daraaddeed shaqaalaha iyagii saaka lixdiiba way soo kaceen, waxaanay nadiifinayeen meelaha qashinku ku badan yahay ee u dhow xafiiska, sida dooxyadan u dhow eeriyadan oo kale ayay saaka ka howlgaleen. Aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha weynaha Fayoco dadaalkaasi ay soo wadeen muddada ololahaasi uu soo socday. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa golaha deegaanka Hargeysa ee uu gudoomiyaha u yahay Maahir Cabdikariin, iyo shaqaala weynaha dowladda hoose dadaalka ay wadaan ay ku dhiiri gelinayaan inaynu helo Hargeysa nadiifa oo qurux badan sida ka muuqata iminka meeshan aynu joogno. Alxamdulillaah, waa dadaalkii ay shaqaaluhu sameeyeen, iyagaa sidaa u nadiifiyey, iyagaa sidaa u qurxiyey. Waxaanu rajaynaynaa in bulshada reer Soomaaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, degmooyinka iyo xaafadahana ugu baaqaynaa in hawshan aanay ahayn hawl dowladda hoose kaliya leedahay, laakiin hawl qaran ay tahay oo qof kasta looga baahan yahay inuu mas-uuliyad iska saaro oo uu qoyskiisa, gurigiisa, xaafadiisa, degmadiisa uu nadiifiyo, qashinka ka ururiyo. Inoo ah haddaanu nahay shaqaale weynaha hay-adda Fayoco, in maanta aanu ololihii uu Maahir Cabdikariin in muddaaba soo waday aanu ka hay-ad ahaan bilowgii sidii loo bilaabay ilaa maanta oo ay tahay qamiistii bishii December ugu dambeysay, in aanu annagu hafeeyak ahaan degmada Ibraahim Koodbuur aanu bilownay inaanu dee nadiifintii iyo hagaajintii qashinka aan ka wadno.
dhankooda waxa ay guna la hadlay warbaahinta hogeyaha fulinta dawladda hoose Hargeysa Saciid Nuur Jaama iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo la socodka cimilada barwashukri Xaaji Ismaaciil Baandare ilaahay baa mahadle dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa ayaan halkan sidoo kale uga mahadcelinaynaa sidii aad ogeydeen maanta waa khamiis bilow dambeysa oo sanadna u dambeysay sidii aanu ku baaqnay dadweynaha reer Hargeysa aad iyo aad ba uga soo qayb galeen waxaa halkan maanta nagu soo booqday oo runtii dhiirigelin iyo kormeer noogu yimid madaxweynaha qaranka madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane cabdiraxmaan saylici oo runtii waa markii labaad ee mudowii gudihiiya una soo kormeero shaqooyinka dowladda hoose Hargeysa ay hayso ee qarankooga ugu adeegayso oo runtii aan madaxweynaha leenahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay doonayna inaan ku tusno mudane madaxweyne waa dooxii Hargeysa siduu eegaan jiray amba sanawaadkii tegay siduu eegaa waa la wada garanayo laga wada dhalagsan yahay reer Hargeysa yaqaaniin inaanu ku soo celinay amba uu ku dhadhow yahay muddo lixdan sannadood ka hora siduu ahaan jiray dowladda hoose shaqada ay bilowday ee kartida leh ee wanaagga leh ee hufnaanta leh ee maanta iyo maalin walba ka socota magaalooyinka gudahooda waana dowladaha hoose oo dhan baan imika ku wada goobaabinaya shaqada qaran ay u hayaan ee aad iyo aad u wanaagsan waxa uun aanan ugu xasuusinayaa dadka weliba dumarka xasuusinaya guryahooda hortooda ayagu bal hoos ha u eegaan si wanaagsan hoos ha ugu eegaan ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayle ayaa shacbiga Hargeysa ugu baaqay inay joogteeyaan isbarahantana ka qayb galaan ololahan mas-uuliyiinta dowladda hoose u qorsheeyeen in bishiiba hal mar laga fuliyay gudaha Hargeysa waxaanu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose dadaalka ay sameeyeen muddadii koobnayd ay joogeen laga wado caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa aad iyo aad bay sharaf iyo farxad igu tahay runtiina muddada imika saa u sheega xogayuhu lixda bilood ee maamulka cusub ee golaha deegaanku yimiday way muuqataa mana qarsoona in isbeddel weyni ku yimiday nadaafaddii magaalada Hargeysa aad iyo aad baan taan runtii marka koowaad ugu hambalyeynayaa meeyarka meeyar ku-xigeenka xogayaha dowladda hoose oo laf dhabarta ah shaqada iyo dhammaan golaha deegaanka la doortay ee siyaasadda isla gartay in la dejiyey in magaaladii Hargeysa ay maalin kasta khamiis oo bisha u dambeysa ololaha nadaafadda la qaado aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaa runtii hawsha wanaagsan ay qabteen farinta maanu halkan maanta dad ka farayaa shacabka reer Hargeysa aan farayaa iyo guud ahaanba inta kale maqlaysaba waxa weeyaan marka maalintaa cid kastoo inaga mid oo muwaadini oo caasimada ku noolay waa inuu ka qayb qaataa oo la odhan dee shirkada iyo dowladda hoose iyo yaa nadaafaddii wado daawashay inta ka noqonin ololahan ayaa lagu wadaa inuu sii socdo ilaa abaar habeennimad ka caawa sida ay qorsheeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose kaasoo laga fulinayo goobo badan oo muhiima oo ku yaala Hargeysa si ay qayb uga noqdaan qorshayaasha mas-uuliyiinta dowladda hoose u dejiyeen in bilicda Hargeysa kor loo qaado Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa.